wararka caawanaga soo gaadhaya magaalada dhuusamo reebe ee caasimada maamul goboleedka galmudug ayaa sheegaya in amarro culus dowladda federaalka soomaaliya ay kusoo rogtay magaaladaasi oo ay dowladdu qorshaysay in lagu qabto doorashada maamul goboleedkaasi galmudug. amarka soo baxay laamaha ammaanka magaalada dhuusamo reeb ee hoostaga dowladda federaalka ayaa lagu mamnuucay shirarka aysan ka warqabin ee lagu qabanayo goobaha hoteelada iyo maqaayadaha ku yaala magaaladaasi dhuusamo reeb. warka ayaa sheegaya in si gaara amarkan loola wadaagay milkiilayaasha hoteelada ku yaala magaalada dhuusamo reeb. amarkan oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada dhuusamo reeb ayaa milkiilayaasha hoteelada magaalada waxaa looga digay in ay hoteeladooda aan lagu qaban karin shir aan ogolaansha ka haysanin iyaga ama liddi ku ah dowladda federaalka ee soomaaliya. amarkan ayaa kusoo aadaya iyada oo magaalada ay kulamo uga socdaan hoggaanka ahlu sunna kuwaasi oo ka arrinsanaya wixii ay ka yeeli lahaayeen tallaabadii uu shalay qaaday guddiga farsamada maamul dhisidda galmudug oo soo gaaray jadwalka doorashada maamulkaasi. dhanka kale wararka ayaa sheegaya in dowladdu ay kusoo daadisay magaalada dhuusamo reeb kumanaan ciidamo ah kuwaasi oo gaaf wareegaya hareeraha magaalada iyo weliba xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi. dowladda soomaaliya ayaa si buuxda gacanta xilligan ugu haysa magaalada dhuusamo reeb halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada maamul goboleedkaasi galmudug. ciidamadani dowladdu ay kusii dawsay magaalada dhuusamo reeb iyo weliba magaalooyin kale oo ka tirsan isla maamulka galmudug ayaa waxaa la sheegaya inay ka hortegayaan qalalaase kasta oo ay sameeyaan ururka ahlu sunna ama cid kasta oo isku dayda wax amniga khalkhal gelinaya inay samayso. ururka ahlu sunna wal jamaaca ayaa maalinnimadii shalay ahayd ilaa iyo xalay ku jiray shir aan loo kala kicin kaasi oo ay kaga arrinsanayeen go-aanka ay dowladdu qaadatay ee ah in doorasho ay qabato iyada oo aan la xallinin khilaafka u dhexeeya ahlu sunna iyo dowladda. sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada galmudug kuwaasi oo iyaguna dhuusamo reeb ka wada kulamo ay uga arrinsanayaan hannaankii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen maamulka loo dhisay ee galmudug. ciidamada dowladda soomaaliya ayaa sidoo kale lagu daadiyey inta badan goobaha muhiimka ee magaaladaasi dhuusamo reeb. arrinta ayaa u muuqata mid ay si weyn isugu hayaan ciidamada dowladda iyo weliba maamulka ahlu sunna wal jamaaca oo hadda aan saameyn badan ku lahayn deegaanada galmudug kadib markii ay heshiis la galeen dowladda kaasi oo gadaal ahlu sunna ay sheegtay inay dowladdu ka baxday. arrinta ayaa u muuqata inay dowladdu ku muquulinayso awood milatari oo ay maamul ugu samaynayso maamul goboleedkaasi galmudug. ururka ahlu sunna ayaa hadda xaaladiisu waxa ay tahay carmaal laqid leh mise caanaa tufid leh arrintaasi oo dhib badan ku keentay maamulkaasi iyaga oo sheegay in dowladdu ay si guud uga baxday heshiisyadii dhex maray. arrintan markii ay soo noqotay ee dowladda soomaaliya go-aan qaadatay kaasi oo aysan cidna u joojinaynin islamarkaasina ay waddo qorshe ay maamul ugu dhisayso galmudug. dhanka kale xaaladda galmudug ayaa la sheegayaa in culays badan laga dareemahayo saddex arrimo taasi oo hortaagan dhisidda maamul cusub oo uu yeesho galmudug. waxaa rajo xumo weyn laga muujinayaa helitaanka dhismaha galmudug loo dhan yahay iyada oo uu sii kordhay khilaafka arrintani ku saabsan. wararka u dambeeya ayaa sheegaya in dhismaha iyo howlihii maamulka ay xukuumadda soomaaliya ku waddo si dardar leh balse ay jiraan cabashooyin barbar socda oo ay muujinayaan ahlu sunna iyo dadka deegaanka qaar ka mid a. aqoon-yahan xirsi imaan oo ka tirsan dadka kasoo jeeda galmudug xog ogaalna u ah arrimaha maamulkaasi ayaa sheegay in ay jiraan dana siyaasadeed oo isdiidan kuwaasi oo aan ka turjumaynin maslaxada guud ee galmudug. arrimahani ayuu ku kala sheegay kow caqabada ugu weyn ee dhismaha galmudug waa in madaxda dowladda soomaaliya ay doonayaan in ay ka baxaan heshiis ay la galeen ahlu sunna kaasi oo beesha caalamka uga digtay in la baalmaro. labo in dhammaan odayaasha iyo beelaha galmudug aysan ku qanacsanayn sida ay dowladda federaalka soomaaliya u wado dhismaha maamulkaasi galmudug. saddex iyo dowladda soomaaliya oo doonaysa in aysan deegaanka u dhisin maamul ku salaysan rabitaanka shacabka balse doonaysa inay u dhisto mid ku salaysan danaheeda siyaasadeed iyo doorashada sannadka 2020-ka. aqoon-yahanka ayaa dowladda ku eedeeyay in iyadu qorshe gaara wadato danteeda ku saabsan balse inta ugu badan aysan fiirinaynin maslaxada deegaanada galmudug.
waa saddexda qodob ee ugu weyn dibna u dhigay dhismaha maamulka galmudugga, sida uu noo sheegay aqoonyahana xirsi iimaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada galmudugga. Guddiga farsamada ee dhismaha galmudug ayaa maalinnimadii shalay shaaciyay jadwalka doorashada, inkasta oo ay kasoo horjeesteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Jadwalka ay soo jeediyeen guddiga doorashada galmudug ayaa si weyn isugu dhadhowaa doorashooyinka baarlamaanka iyo kan guddoomiyaha baarlamaanka iyo midka madaxweynaha, arrintaasi oo u muuqatay mid uu degdeg badan ku jiro. Wararka naga soo gaaraya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya inuu dilka badbaaday boqorka dalkaasi iyo weliba dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan bin Cabdulcasiis, kadib dhimashadii Jeneraal Cabdulcasiis Alfakam oo ahaa ilaaliyaha gaarka ah ee boqor Salmaan bin Cabdulcasiis, ayaa waxaysa soo taray warbixinna ku aadan qaabkii u dhacay dilkiisu. Alfakam ayaa waxaa la sheegayaa inuusan ku dhimanin rasaas ka dhacday gudaha magaalada Jidda kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay Mawduuc Al Ali xilli uu ku sugnaa gurigiisa, sida horey loo sheegay. Xog cusub ayaa sheegaysa in lagu dhex dilay guriga qasriga lagu magacaabo qasriga nabadda, sida ay sheegeen wararkii u dambeeyey ee laga helay dalka Sacuudiga. Waxaa sidoo kale soo shaacbaxaya in Alfakam uu isku dayay inuu dilo Maxamed bin Salmaan kadib markii uu ka gudbay xayndaabka hore ee ammaan ee bin Salmaan, taasi oo markii dambe sababtay in ay isku dhacaan ciidamada kooxda loo yaqaan Black Water oo ah koox Maraykana oo ka shaqeysa ammaanka bin Salmaan, isla markaasina sumcad xumo lagu sheegay. Alfakam iyo Maxamuud Cali ayaa la sheegayaa in ay xilligaasi dileen ciidamada Black Water ee ammaanka u qaabilsan amiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya iyagoo iyo 11 askari oo kale. Calooshoodu shaqaystayaasha Black Water loo yaqaan ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyay ku guuleystay fashilinta dilka bin Salmaan kadib markii ay dileen Alfakam iyo Mawduud Al Ali, isla markaasina ay dhaawaceen saraakiishii kale ee qorshahaasi kula jirtay, sida uu qoray wargeyska Al-Khaliija. Amiirka boqortooyada wax dhibaato ah kama soo gaadhin isku daygaasi dilka, laakiin dhawaaqa rasaasta ayaa ugu filayd akcabsiin ayaa laga soo xigtay qof xogogaal oo goobtaasi ku sugnaa. Warbixinta cusub ee ku aadan dilka Jeneraal Cabdulcasiis Alfakam ayaa shaki badan gelinaysa sax ahaanshaha qaabka rasmiga ah ee loo dilay xilli ay soo baxayaan warbixinna kale oo ku aadan qaabka loo dilay Alfakam. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee loo yaqaan Sacuudi Press Agency ayaa 30kii Sebtembar sheegtay in Alfakam uu dilay nin ay saaxiibo ahaayeen oo muran u kala dhexeeyey xilli uu ku sugnaa gurigiisa magaalada Jidda. Waxaa sidoo kale sheegtay in qofka kale oo Sacuudi ah iyo shaqaale u dhashay dalka Philippines lagu dhaawacay halkaasi. Sida ay tiri warbixinta wakaaladda wararka, qofka dilay Alfakam ayaa waxaa kadib dilay ciidamada ammaanka oo ku soo baxay dhacdadan, iyada oo 5 askari ay ku dhaawacmeen halkaasi. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey, waxaa jiray shaki badan oo ku saabsan warka dowladda, iyada oo dad badan ay ku adkaatay in ay rumaystaan arrintani. Guud ahaanba caalamka ayaa waxaa la yaab ku noqotay dhacdadani ka dhacday dalka Sacuudiga, iyadoo boqorka Sacuudiga iyo dhaxal suguhuba ay dilka badbaadeen, isla markaasina ilaaliyihii khaaska ah ee boqor Salmaan bin Cabdulcasiis halkaasi lagu dilay. Waxaa kaloo iyadana la yaab noqotay in boqorka dalka Sacuudiga ay ilaaliyaan ciidamo Ameerikaana oo aysan ilaalinin ciidamo Sacuudi ah, arrintaasi oo lama filaan noqotay. Ugu yaraan dad kor u dhaafaya 17 ayaa isku dayga dilkaasi ku dhimatay, iyada oo dhaawac badanna ay jiraan ciidamada Maraykanka ee ilaaliya boqor Salmaan bin Cabdulcasiis ayaa badbaadiyay wax ka mid ah nolosha boqorka iyo dhaxal sugaha, sida warka lagu sheegay. Arrintani ayaa waxay noqotay mid caalamka ka yaabsay kadib markii xarunta boqortooyada loogu soo galay madaxda dalkaasi ka arrimisa ugu horreyna la dilay ilaaliyihii gaarka ah ee boqor Salmaan bin Cabdulcasiis. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qofka uu yahay xeer ilaaliyaha guud ee loo magacaabay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maalinnimadii shalayto u magacaabay Suleymaan Maxamed Maxamuud in uu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee dalka. Suleymaan ayaa kasoo jeeda gobol ahaan deegaanada Puntland. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada ayaa soo bandhigay taariikhda mudan ee Suleymaan, waxaana lagu sheegay sida tan
xeer ilaaliyuhu waxa uu dugsiga hoose dhexe iyo sare ku qaatay magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxa uu dugsiga sare ku dhameeyey isla Burtinle sanadkii 2003-dii. Heerka koobaad jaamacadda waxa uu ku soo qaatay dalka Pakistan, gaar ahaan magaalada Islaamabad, asaga oo ka qalinjabiyey jaamacadda caalamiga ee Islaamka, kulliyadda shareecada iyo qaanuunka. Shahaadada BA ayuu isla jaamacaddaasi ka qaatay. Shahaadada labaad isla jaamacadda ayuu ku sameeyey asaga oo qaatay shahaadada labaad ee LLM ee dhanka sharciga, gaar ahaan xeerka ganacsiga commercial. Xeer ilaaliyuhu waxa uu kasoo shaqeeyey gudaha dalka iyo dibaddaba. Xeer ilaaliyuhu waxa uu kasoo shaqeeyey gudaha dalka iyo dibaddaba iyada oo aan ka xusi karo. Garyaqaan xeerka rayidka iyo dembiyada ayuu kaga soo shaqeeyey dalka Pakistan, xafiiska hay-adda qaxootiga adduunka ee Islaamabad sanadkii 2013-kii. La taliye sharciga asaga oo la shaqeeyey wasaaradda dowladda ee Puntland, hormuudkii kulliyadda shareecada iyo qaynuunka ahna bare ka tirsanaa Puntland State University ee magaalada Garowe. Agaasimaha xarunta gargaarka sharciga ee jaamacadda BS 2017-kii, madaxa waaxda toonista iyo sharciyada hay-adda Amal Express and Amal Bank 2015-kii ilaa 2016-kii. La taliye sharci iyo dastuur ayuu u ahaa hay-adda guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka sanadkii 2018-kii, aas-aase ahna guddoomiye ku xigeenkii xarunta gargaar ee ka shaqeysa adeegyada dhanka sharciga iyo xuquuqda garsoorka ee lagu qarameeyo dadka danyarta ah. Garsoore maxkamad sare ayuu soo noqday sanadkii 2018-kii ilaa 2019-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u magacaabay inuu garsoore ka noqdo maxkamadda sare. Taariikhdu markay ahayd 2018-kii, shalay ayaana ugu dambeyn loo magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin u diray xeer ilaaliyaha cusub ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa, fariin ugu diray xeer ilaaliyaha cusub ee qaranka ee maalinnimadii shalay uu madaxweyne Farmaajo magacaabay. Wuxuuna yidhi, waxaan soo dhaweynayaa xeer ilaaliyaha cusub ee xilkaasi weyn loo magacaabay shalay. Master Suleymaan Maxamed aqoon badan uma lihi, balse xilkaa loo magacaabay ayaan aqaanaa, iyo qaabkii siyaasadeysnaa ee xilkaasi dana gaar ahaaneed ayada oo laga leeyahay loogu shaqaysan jiray uuna u fududayn jiray ninkii asaga uga horreeyey. Waxaan xeer ilaaliyaha cusub kula dardaarmayaa inuu xilkaasi iyo waajibkiisaba u guto sida sharciga dalku uu qabo, oo aan laga dhigan aalad lagu shaqaysto ama lagu fushado dana siyaasadeed oo guracan, isaga oo tusaale u soo qaadanaya in maalin un uu ka tegi doono, markaasoo xumaantiisa iyo gaboodfalladii uu ku kacay ay hortiisa ka muuqan doonaan, iyada oo sumcaddiisa iyo karaamadii uu ummadda ku dhex lahaa oo dhaawacan uu ka huleeli doono xafiiska loo magacaabay. Waa tallaabo horey loo qaaday in xafiiska xeer ilaaliyaha guud isbeddel lagu sameeyey, aniga oo rajaynaya in guud ahaanba garsoorka dalku uu u baahan yahay dib u habeyn iyo isbeddel la taaban karo, taasoo suurto gelin karta hay-addaasi mid howlaheeda u gudata si ka madax bannaan hay-adda fulinta ee dowladda oo ah mid la siman garsoorka. Ugu dambeyn, xeer ilaaliyaha cusub waxaan kula talinayaa, haddii uu xafiiskaasi la iman doono dhaqan la mid ah midkii dadkii uga horreeyey xafiiska, waxa u dhaanta in uusan sumcaddiisa meeshii lagu dhaawici lahaa in uusan lugihiisa ku doonan, balse haddii uu sida uu yahay oo uu ku dhaaran doono u gudan doono xilkaasi ha soo dhawaado, waana mid aan bogaadinhayo. Magacaabistiisa ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo la dardaarmaya xeer ilaaliyaha cusub ee la magacaabay. Wararka caawa naga soo gaadhaya magaalada Dhuusamo Reebe ee caasimadda maamul goboleedka Gal Mudug ayaa sheegaya in amarra culus dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay magaaladaasi, oo ay dowladdu qorshaysay in lagu qabto doorashada maamul goboleedkaasi Gal Mudug. Amarka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Dhuusamo Reebe ee hoostaga dowladda federaalka ayaa lagu mamnuucay shirarka aysan ka warqabin ee lagu qabanayo goobaha hoteelada iyo maqaayadaha ku yaala magaaladaasi Dhuusamo Reebe.
warka ayaa sheegaya in si gaara amarkan loola wadaagay milkiilayaasha hoteelada ku yaalla magaalada dhuusamareebe. Amarkan oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ayaa milkiilayaasha hoteelada magaalada waxaa looga digay in ay hoteeladooda aan lagu qaban karin shir aan ogolaansha ka haysanin iyaga ama lidi ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Amarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo magaalada ay kulamo uga socdaan hoggaanka Ahlu Sunna, kuwaasi oo ka arrinsanaya wixii ay ka yeeli lahaayeen tallaabadii uu shalay qaaday guddiga farsamada maamul dhisidda galmudug oo soo gaaray jadwalka doorashada maamulkaasi. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in dowladdu ay ku soo daadisay magaalada dhuusamareeb kumanaan ciidamo ah, kuwaasi oo gaaf wareegaya hareeraha magaalada iyo weliba xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda gacanta xilligan ugu haysa magaalada dhuusamareeb, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada maamul goboleedkaasi galmudug. Ciidamadani dowladdu ay ku sii dawsay magaalada dhuusamareeb iyo weliba magaalooyin kale oo ka tirsan isla maamulka galmudug ayaa waxaa la sheegaya inay ka hortegayaan qalalaase kasta oo ay sameeyaan ururka Ahlu Sunna ama cid kasta oo isku dayda wax amniga khalkhal gelinaya inay samayso. Ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa maalinnimadii shalay ahayd ilaa iyo xalay ku jiray shir aan loo kala kicin, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen go'aanka ay dowladdu qaadatay ee ah in doorasho ay qabato iyada oo aan la xallinin khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada galmudug, kuwaasi oo iyaguna dhuusamareeb ka wada kulamo ay uga arrinsanayaan hannaankii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen maamulka loo dhisay ee galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu daadiyay inta badan goobaha muhiimka ah ee magaaladaasi dhuusamareebe. Arrinta ayaa u muuqata mid ay si weyn isugu hayaan ciidamada dowladda iyo weliba maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca oo hadda aan saameyn badan ku lahayn deegaanada galmudug kadib markii ay heshiis la galeen dowladda, kaasi oo gadaal Ahlu Sunna ay sheegtay inay dowladdu ka baxday. Arrinta ayaa u muuqata inay dowladdu ku muquuninayso awood mulatariya oo ay maamul ugu samaynayso maamul goboleedkaasi galmudug. Ururka Ahlu Sunna ayaa hadda xaaladiisu waxa ay tahay carmaal laqid leh mise caanaad tufid leh, arrintaasi oo dhib badan ku keentay maamulkaasi, iyagoo sheegay in dowladdu ay si guud uga baxday heshiisyadii dhex maray. Arrintan markii ay soo noqotay dowladda Soomaaliya go'aan qaadatay, kaasi oo aysan cidna u joojinaynin isla markaasina ay wado qorshe ay maamul ugu dhisayso galmudug. Dhanka kale, xaaladda galmudug ayaa la sheegayaa in culays badan laga dareemahayo saddex arrimood, taasi oo hortaagan dhisidda maamul cusub oo uu yeesho galmudug. Waxaa rajo xumo weyn laga muujinayaa helitaanka dhismaha galmudug loo dhan yahay, iyada oo uu sii kordhay khilaafka arrintani ku saabsan. Wararka u dambeeyay ayaa sheegaya in dhismaha iyo howlihii maamulka ay xukuumadda Soomaaliya ku wado si dardar leh, balse ay jiraan cabashooyin barbar socda oo ay muujinayaan Ahlu Sunna iyo dadka deegaanka qaar ka mid a. Aqooyaan Xirsi Imaan oo ka tirsan dadka kasoo jeeda galmudug xog ogaalna u ah arrimaha maamulkaasi ayaa sheegay in ay jiraan dana siyaasadeed oo isdiidan, kuwaasi oo aan ka turjumaynin maslaxada guud ee galmudug. arrimahani ayuu ku kala sheegay: kow, caqabada ugu weyn ee dhismaha galmudug waa in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan in ay ka baxaan heshiis ay la galeen Ahlu Sunna, kaasi oo beesha caalamka uga digtay in la baalmaro. Labo, in dhammaan odayaasha iyo beelaha galmudug aysan ku qanacsanayn sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u wado dhismaha maamulkaasi galmudug. Saddex, iyo dowladda Soomaaliya oo doonaysa in aysan deegaanka u dhisin maamul ku salaysan rabitaanka shacabka, balse doonaysa inay u dhisto mid ku salaysan danaheeda siyaasadeed iyo doorashada sanadka 2020-ka. Aqoonyahanka ayaa dowladda ku eedeeyay in iyadu qorshe gaara wadato danteeda ku saabsan, balse inta ugu badan aysan fiirinaynin maslaxada deegaanada galmudug. Waa saddexda qodob ee ugu weyn dibna u dhigay dhismaha maamulka galmudug, sida uu noo sheegay aqoonyahanna Xirsi Iimaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada galmudug. Guddiga farsamada ee dhismaha galmudug ayaa maalinnimadii shalay shaaciyay jadwalka doorashada, inkasta oo ay kasoo horjeesteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Jadwalka ay soo jeediyeen guddiga doorashada galmudug ayaa si weyn isugu dhadhowaa doorashooyinka baarlamaanka iyo kan guddoomiyaha baarlamaanka iyo midka madaxweynaha, arrintaasi oo u muuqatay mid uu degdeg badan ku jiro.